مناسبتان و مناسبت وين امد الصوماليات اسوه يتقول ان جوشا سو احين مانتا مركب كي سهمنتا شدالكا ومقالة مقدشة تاقين يهي او سنشيكا احين فعل تهي ان سيدوك المركب كو ماهن مركب كي سهمنتا كليا سيدوك لو حالة سعودة مراكيب كالي او دفاع او دفاع دون بدا ان شاء الله تعالى سيدو هران بريغة عيدن كو حوق دالك الصوماليات يا ودبر عذيقي ان ودمادانا تاقار وحيكالو نغسا عيدن دانك هودا ان دولد تركيا ان اوغم هاد علنين انا مانتو وحي نغسا عيدي ان مركب كي سهمنتا اها وسوغار مغالا دا مقدشو ان شنتي بيشي لصودا في يوكسو بحي ان تركيا ان هادانا وسوغاري وكوي لباتن مالين يوكو ماذي وحن رجينينا ان شاء الله تعالى كوي لباتن كمالنو كلو سو سعطا اما بلا كلي سو سعطانا ورخير لانو مارك تي ودن كسوغارو ومد سوماليات سوغارو لغو وضا فرحو قولو ايكي ماتو قفو لبن ان شاء الله تعالى او نغضو مالن تيسي مهم كي واي مركب محاي وقتقن تاي سؤالا وحي كتا قن تاي سيدي لو ويشي دونا دي شدال سوماليا اللي قصو سارو ما داما انوبنا هاي انتلكو افر دبيع شنيا هاي ابغا بيلوح لو غيب سنة أفر دبعشان ديغانك لغا سو سارا عيدة دقن مركا عمي كو بكتا دل كان حقوبة هنيا هاي انباهي لغا سارا حقوبة هنيا هرمر أبني إلا قرس waxaan isku heesanaba waa baahida markabkaana waa keen laga saari lahaa insha Allah ta'ala la isku mana si qabso doona 4.5 na looma si heedo insha Allah saacad turuusir waxaan isweydiinaa meelaha qaar ee lagu bilaabi doono gobolka Galbeed ka mid ah meelaha qaarna waxa joogo sidaan ognahay ee shabaab marka ma laga yaaba in holgalka shidaal baristu ay saameeyso arintaas ma saameeyso meel kasto oo hadda markabkan wuxuu tagaa habyana shabaab ma joogo ee meelaha ay joogaanaysan si joogi doonin hadii ila yiraahdo iska badhaaf in hobyo looga baqay ee markabkaana sidaan ku sheegay maraakiib difaaca la socoto maraakiib ciidan u saaran yahay la socoto way badan yihiin waxaan rajaynaynaa insha Allah ta'ala badda iyo geyiga Soomaaliyeed khawaarijo inaysan sii joogin biinilaa al-kariim gaar ahaan galmudugna mar dhaw laga nadiifinaa insha Allah waxa jirta ugu dambeyntii maamul goboleedyada qaar ah dawladda xiriirka u jiray dawladda ay siidan yihiin oo khilaaf xog kala dhaxeeya sida ugu sheegayaan maamuladaas way diideen sida Puntland in dhulkooda shidaal laga qodo arintaas sidee dawladdu waxa ku la tacaalaysaa adiga sida aad maleenaysaa waay qof diidi karto ma lahan dawladda federaalka waxa ay keento dalkan waxaa jira nidaam iyo system lagu heshiiyey waxaa jira dastuur u dhexeeya dadka Soomaaliyeed iyo umada Soomaaliyeed wadankan sidiisaba qof aragtidiisa in wax lagu soo koobo waa laga soo gudbay umada Soomaaliyeed ayaa u wada jeeda markabki sahminta taagan kii difaaca taagan cadawgii soo hunguriyeeyay badda laga difaaci doonaa kii bariga soo hunguriyay laga difaaci doonaa qof looma istaagsanaa doona insha Allah ma ku dhihin waa la weeraraa laakiin qof diidi kartaan ba jirin ba Puntland waa ummad Soomaaliyeed waa ummad maaragtay fakar fiican leh waa ummad dowladnimada u soo dhabar adeegay mana dhici doonto insha Allah tacaala aragti siyaasadeed iyo mid wadaniyadeed iyo waxa kala saartaa mid qadiyadeed ma la isku diidi kara taas waana seemana laga yaa saacad wasiir markaa u soo noqono munaasabadan yaa joogo maxay tahay dadka ay ku daawanayaan waxa isweydiinaya wey sawir guud hadaad ugaaga bixiso munaasabadan waxaa joogo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kaloo jooga ra'iisul wasaaraha dalka mudane Xamse Cabdibarre waxaa kaloo jooga golaha wasiirada waxaa jooga xildhibaanada xoogga dalka qaybiisa kala duwan haddii booliis yihiin haddii yihiin nisa haddii yihiin dhammaan way wada joogaan shacabka Soomaaliyeed joogo adinkoo TV-yada maaragtay ka tirsana waa joogtaan waan ku sugantiin waxaan rajaynaynaa insha Allah farinteed ugu dambeysa waxaan leeyahay ummada Soomaaliyeed aan ka wada faa'iideysano maalintan waa maalin muhiim ah waa maalin magaca Soomaaliyeed oo kor u qaadmay waa maalin baahida looga baxay waa maalin guul la gaaray insha Allah ta'ala abka dahab balaas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya application-ka dahab balaas oo adeegyo dheeraad ah lagugu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada